فيصل جدو سودو أدم كو سلامة هل جم أدم كو سلامة سلام جبل وحن مغري تربادي ده ننبه قولات دي ديو دالكاب بدني ودوني إنا هشادين أبيد كيه تكون مودي يندول ودا دشان وحد حصانين دل ملا آخر هدي لو كتاب دايب نورتر سوده ود الرينجر أو عن عوانك كورك وحسب عن رواينا كهدلو فكر كيغا عن كديبتو إذن فكر كينا دي قدر ستان ننكن هذا صوماليا مدحتنا مدكا يا ننكن مدحوينك حيجينك بطلان arintaas ma wax yar ka rabo inaan qadho soo dhawaada soo dhawaada aad baan idiin wada salaamayaa وايد والله السلام يا كل يوم كسر علين دون هذي تدي ميدان واسكب اللابان يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن آد بنو السلام يا صاحي بدي الله في كتيرة يا أنت مقال كان وقاعد دون يا دمبي يا ديب كدعوت نوتة يا دمان جودهان شعب الصوماليات وان إيه والله إذن والله السلام يا إن سلام كدب وحان السيري وحان وين مظن تهين لقاها الله لاينايس بربر ديكو ninkan farmaajo sideedii February sacabka inuu wada tunay aadna in wax kale uga dhignay aad baan ku salaamayaa xaw sharaf soo dhaweyn adeer iyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka ka ah ee Puntland ciwaanka saas baan ka dhigay farmaajo wuxuu sheegtaa inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa madax meel ka sarreeyo la taabtama leh ina camayna wuxuu sheegtaa inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland laakiin waxaan dhihi lahaa jagadan uu farmaajo hayo waxaa kaga mudnaa camay waayo inaad qaranka Soomaaliyeed inaad matasho geesinimo u baahan tahay halkarmeednimo u baahan tahay go'aan adeeg bay u baahan tahay dadnimo fara badan bay u baahan tahay xilka layskama tago xilka layskama tago waxaa tusaale kugu filan dhacdadan foosh xun ee ummaddii Soomaaliyeed meel kastay joogto ka dhawaajisay muddo ka soo wareegtay markay dhacday ilaa haddana madaxweynihii timihiisa ku mashquulsanaayo farmaajaha ha muunan uu awoodi waayo intuu saxaafad yimaado inuu dhaho war waan xitaa caqli weeye ninku hadduu ku dhaho nabadgelyadanada ku xidhan sidan baan tan moodnay annaga xal u aragna waan ka geyn weynay annaga sidan kas baan u samaynay xitaa waa raganimo waa geesinimo ka mid tahay wuxuun inuu saxaafadda la yimaado ilaa hadda waa laga leeyahay uu dhuuntaa oo guri yar isku soo xidhay dhan madaxweyne ku-xigeenka Puntland 10 saac mise 11 saac mise 8 saac iyadan ka soo wareegin buu jawaab ka bixiyey buu jawaab dhacdadii wasiirka madaxtooyada ee nooc yara daciifnimo ee daba dhilifnimada ku jirto hanyaridu ku jirto maangaabnimadu ku jirto u hadlay saacada iyadan ka soo wareegin buu wareegto uu xilka kaga qaadayo buu soo saaray uu xilkiisii ku waayey farmaajane xil u qaada day isagiiba hadlila isagiiba hadlila wax sheegila saxaafaddii iman la dadnimo isku dayla waxaana meesha ku cad farmaajo inuuna qaran hogaamin karin inuuna tayo qaran ku hogaamiyo una lahayn inuu dadnimo u qaran ku hogaamiyo inayna ka muuqan in wuxuu inoo sheegayay uu 10 sano ku kambeyn gareynayay oo ahaa been ay tahay
taas halkaas bay nooga cadahay in cabmiba xilka mudan baan leenahay jagada u banne. Haddaadan wax aad samaysana aadan sheegan karin, oodan shacabka u caddayn karin, iskaga tag meesha, ha iskaga tag. Haddaadan ruuxii wax khalad sameeyadan aadan qaban karin, waxaad adigu samaysana aadan ku cadcaddaan karin oo sheegan karin, meesha iskaga tag baan leenahay. Taa farmaajaan leh. Mid kalena waxaan arkayaa Facebook qoraallo fara badan oo la soo qorayo, ama Cabdicasiis xildhibaan la haysto, ama Goodax Barre la haysto, ama Jeesow la haysto. Anu arintaa fikir ka kedisan baan qabaa oo ah Goodax Barre iyo Jeesow iyo ninka la dhaho iyo rag noocaasi iyo Cabdicasiis xildhibaan iyo rag noocaasi hadday isleeyihiin falalkan iyo waxaan aad samaynaysaan aad saxaafadda marinaysaan iyo aflagaadadan oo macaawa ugu dambeysa Goodax Barre uu saxaafadda la fadhiyey, jawaab ku habboon oo hadhow xanuun kuu keenaysa yaad ka mudanaysaa? Muna saa u hadleen. Waxaan aaminsanahay caqabadda ugu badan innagaa sabab u ah, caqabadda ugu badan ee maanta ina haysata sabab baynu ka nahay. Jamhad baan noqonaynaa, waynu dagaalamaynaa, colaad baynu qaadanayaa, 80 milyan baynu la dagaalamaynaa. Cayayaanka noocaas oo kale ana inagama cabsanayaan, de wax iskeenaysa ma? Wax iskeenaysa ma? Jamhad baan noqonayo iyo farahan intaan subag marsadaan faraha jeebka la gelaya laba isqaadanaysa ma? Geeska Afrika waxaa looga baahan yahay markaad jamhad tahay inaad bir adeeg tahay, in ruuxa dembi kaa gala inuu og yahay inaad waajibkiisa marinayso, inuu og yahay berri ka maalin inay caqabadaasi kusoo baxayso, inuu og yahay in geeska Afrika laysu wada safrayo oon la kala xidhxidhnayn, oon madaxtooyada filla Soomaaliya lagu jiraynin. Taas baa muhiima, laakiin waxay aaminsan yihiin oo dee horeyna u dhacday meel kastoy tagaan inay kuwii madaxtooyada ka soo caytamee berrina nabad ku ahayihiin. Taas waxaan leeyahay way u martay, khaladaadkeedan lama wada wadaago. Halgan baan ku jiraynaa, waddo kulul baan maraynaa, caqabad baa inaga hor imanaysa. Halganka aada u dagaalamaysa ee loo shihiidayo, ee loo dhimanayo, dhiig u daadanayo, dadka meelahaas xaganaya berri ka maalinna ma maxay ahayd sharaf bay meel walba ku marayaan, innaguna subag baynu gacmaha marsanaynaa, isma keenaysaniyo. Horta siyaasadda iyo dhaqanka noocaasa wax inaan ka bedelay innaga inoo taallaa, jawaabtoodana raggaas oo kale waajibkooda ay helaan. Taas waa midaas aan kaga gudbayaa arrintii baarlamaanka maanta ka dhacday. Waynu ka warsugaynaa maadaama uu guddi loo saaray oo la yidhi guddi baa loo saaraya, guddigaasi waxay soo dhoodhoobaan annaga baarlamaanka dib kula soo noqonayaana waa laga doodi doonaa. Dee guddigaasi ma garan karna inay noqon karaan guddi wanaag soo dhoodhoobo oo dee runta ka sheega wixii meesha ka dhacay, ma garan karna inay noqon doonaan guddi golihii wasiirrada oo kala noqda oo loo soo yeediyo, waxba kama fahmi karno. Waqtigeedaan sugaynaa, markay ka hadlaan baynu sugaynaa, waxay ka dhahaan baynu arkaynaa, xilligaasaynu jawaab ka bixinaynaa. Laakiin waxaa nasiib darra oo wax aad loola yaabaa, intay dowlad arrin samayso oy fal nacasnimaa ku dhaqaaqdo, oy ka hadli weydo inay sugaan Cabdi Ilay oo tiisiba u taaglo intuu shacabkii Oromo maanta ku diray shacabkii Soomaaliyeed, xabaal wadareed loo sameynayo, go-aanku soo saarayo uu kaga hadli doono, kadib go-aanku Cabdi Ilay ka hadlo soo saaray inay war saxaafadeed ka soo saaraan inay sugaan, oy si Cabdi Ilay u sugayeen Cabdi Ilay markuu hadlay oo saxaafadda soo fadhiistay wixii uu yidhi ee war saxaafadeed gala wasiirro madaxtooyada Soomaaliya fadhiyo calanka shanta xidigood la
baan matalaynaa ay warsi xaafadood ku soo saaraan. Haa, taasi waa ayaan darro, waa nasiib darro shacabka Soomaaliyeed haysata, waa mas-uuliyad darro shacabka Soomaaliyeed laga galay. Waa shacabka Soomaaliyeed han yari iyo bulsho aan masiirka ummadda qaadi karin oo loo dhiibay weeye. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo maxay ahayday dadkii mas-uuliyadooda qaadi kari lahaa, dadkii wadaniyad yeelan lahaa, dadkii han iyo qab lahaan lahaa, inuu Ilaahay gacanta u geliyo. Innagu waxba kama bedeli karno qurbahaynu joognaa, laakiin inaynu runta sheegno, aynan la gabanin, inaynu xaqiiqda ka hadalno, aynu shacabku wax ka qarsoon u ifinno baa muhiima. Kaa Soomaaliyeey waxaa la yidhi waxaan ku huraynay lagama meeraysto. Halgankan jamaadda wadaniga xoreynta ogaadinaya ay waddo waa halgan muqadis. Waana halgan Soomaali u Soomaalida reer ogaadinaya oo dhan u yaalay oo cid kasta leh. Shantan calanka shanta xidigood lehna qayb ka ahaa. Marka jamhadii isu xilqaantay ee iyada u dagaalantay in haddii aan waxba la tarayn la xaxagto waa nasiib dar. Haddii aan waxba la tarayn in la xaxagto waa nasiib dar. Waxaa iyadana nasiib darro kale ah jamhadu inay garan weydo Soomaali inay tahay dad wanaag iyo carab macaan una kaa reebin, intaa iyaduna inay garan weydo waa nasiib darro kale. Because mar iyo labi iyo saddex iyo afar iyo hadday dhacdo ruuxa waa la dhihi karaa wuu dulqaatay, laakiin toban hadday gaadho de waxaan dulqaad mahe, waa doqonnimaan dhihi karaanu. Sababtoo ah waxaa kaba soo tusaale ka soo qaad, waxaad ka soo bilowdaa Gabshubi iyo Cabdullaahi Barbari iyo xalliyo ka soo bilow waa 1995-tii, maantana waa imisadii? Waa 2017-kii. Xilligaa ilaa hadda waxaa hadda ku maqan inta Ilaahay kasoo badbaadiyey iska daa raggii magaca lahaa ee kartida lahaa ee dadnimada lahaa ee wadaniyadda lahaa ee geesinimada lahaa ee laf dhabarka ahaa oo dhan baa ku maqan. Dhiira caafimaad maad haysaan sida loo qabtay? Miyaad haysaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Soomaaliya laga dhiibeen bayna lagu yidhi away oo teersa away oo maxamed anni away maxamed sheekh maxamed anni away wartee adeer yaalo ma waxaynu ku jiraynaa un Soomaali mahe waa maamulka shacabka Soomaaliyeed mahe waa maamulku maynu ku jiraynaa. Sheekh Deeq baa shalay meydkiisii isku soo sawiraya nacasiintu oo Soomaaliya falkeedu lahayd maamulka ka jira. Maxamed Anni baa ka horreeyay isagoo nool ay dhiibeen. Waxaa ka horreeyay Teersi iyo waxaa ka yaa ka horreeyay iyo Dhiira Caafi. Waxaa ku xigay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Adeer yaal, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay. Waxaan dee waxayna qabtan maaha, waxaan waxayna qabtan maaha, waxaynu ku jiri karna maaha. Mana mar walbana dhihi mayna maamul baa ina dhiibay shacabinima dhiibin, ma taagnaan karno. Markii Cabdikariin Sheekh Muuse la dhiibay, innaga ina dhibtay, ka wada xanuunsanay, faamiligiisay si gaara usii dhibaysaa. Ruux walba oo kan ku dhiibaya faamil iyo dad iyo dad ay dhibayso dad waxaan ku garab taagan buu leeyahay. Haa, dad ku garab taagan buu leeyahay. Jowhar talankeenu maxay tahay? War adeer Jowharow, Ilaahay baa nalehe, inagu afjukay inkuma jiri karin ninaan waran kaa reebin wacad kaama reebaa la yidhi. Malaayiin baynu aragnaa waddada sii marayo sidiin ku tegay, hebel wuu tegay, hebel tag, hebel tag, ma tagun baan ku jiraynaa. Ummaddan Soomaaliyeed shacabna waxba yeeli mayno, cidna waxba yeeli mayno, laakiin ninka
lowga kaa guba xagasha laga gubaa jamaad baan noqonaynaa subag baan gacmaha marsanaynaa jabadahan la gelaynaa macquul maaha maalin walbana mid baa lasii safrinayaa macquul maaha dad ma bir in bahal ma duleel inagu nina duleeliyoon ummadda kale duleelin baa inagu yaalla midda kale ma birtu inagu bay nagu dhacdaa ina kartahay dadka kale ma karto ma xanuujisamaya السؤال سويتين مضم مركان لاتك انا وكم اتشري كان اله انا لا لاتك ما كنت معانا ما طبان بريو طبان بريو وريره هي قيلي ايو هي بوقا كنت اتشري كرنا وان لغا عبصدا او روح فالك حمانتا كو سمعين ايو اوغادا ان بري كما بر مالين كو سمعي وقتي انفقين اي حنونكي كو دعي laakiin wuu tagay dhib ma lahee soomaali inama gesan maamul bay inoo gese hebel oo kasi fiicnaa baan sugaynaa inta la geynayo macquul maaha wax cuntami karana maaha war shacabka soomaaliyeed war ilaahiya qan warbal ummadan shacabka soomaaliyeed laga siiyeeg war shacabka soomaaliyeed maxaa kuu geeyay waxba kuma yeelin shacabka soomaaliyeed maxaa kuu geeyay waxba kuma yeelin kan wax ku yeelaya isagu بلا آدم وحكرم أهمية ياسمين إسك دولة محمد علي ما المهم بكومنت هي دام كور فني أسكر رفتة يا لها سو ما المهم بإنت هلا أرضية وإسك حق سينه وعيالك وحنا ما لنا يا مانتا بس أسك الله جالس وقاعد الحرادة بركة عياش يا مقدشكم الدهرادة اللي يري حبضها لوك للدين يجوك شراب أنا مانا maxaad caadi inaad makiyood ku jirtaa aan kula kafto kuwii maanta basaska barakacyaasha lagaga soo qaaday ee xabadda lagu kala diidinayo kuwii maad ku jirta ilaa wiigan waad rafanaysaan weli waxbaan la soo hadhaynaa soomaali weli waxbaan la soo hadhaynaa weli waan roonnahay weli war nadaayan taagannahay weli war arrintan ma qurux badnaan taagannahay laakiin la taagnaan mahayo la taagnaan mahayo xaalku halkaa un taagnaan mahayo soomaali waxay dhihi jirtay makulaal horta maxay ahayd maamaadii reer koonfureedka mahmaa reer koonfureed oon anigu iqancisa oon u bogo oon isdhah wallaahi run bay u dhowdahay wallah war cabdullaahi cabdullahi waan ku salaamaya waxay maamadii ugu dhaweyd waxay ahayd yas cabdullaahigaasa ila garanaya yar saaxiibkeeya baa waagan yurub soo galaya ugu cusbayda hore baa interview laga qaadayo markaasuu interviewgii bay show ku adkeeyeen qoladii cadaanka kolka ku adkeeyeen buuxu sameeyuu garan waayo kolba dhinac bay kaga yimaadaan kolba si way dhahaan markii dambu ishayn waayo wuxuu yidhi maamaha u sheegay wuxuu yidhi makulaal midaankeedii joogta miciyeel labeex bay leedahay miciyeel libeex baad hadda leedihiin dee minankiini baad joogtaan asaad doontaan wax iga qaad yidhi waa mahmaahda aan maxay ahayday reer koonfureedku is idhi intay mahmaah sheegayeen tan unbay wixii murtay isugu geeyeen xataa mukulaal minankeedii joogta miciyeel libaax bay leedahay baa layidhi soomaali aynu yaynan lafaha iska xagan nin walba meelbu miciyeel libaax ku leeyahay nin walba meelbu miciyeel libaax ku leeyahay halaysu turo halay sutro shan iyo labaatan sano baynu dhib soo taagnaa shan iyo labaatan sano baa la cadiifad iyo qabiil iyo qaabdari iyo habdhaqan xun meeshu soomaaliya gaarsiiyey la og yahay shan iyo labaatan sanoba maxay ahayday baad soo dhadhamiseen waxaan weli aad ku sii jirtaan joojiya warbataraan anu inaad taladayda waan jeediyo taladayda waan jeediyey anigu waan halgamayaa geeska afrika oo maanta caqabadiisa ku jirtaan ka halgamayaa oon halganka ku dhex wadayaa maxay ahayday rag halyeeyaa oo ninba ninku ka geysana nin qar ahaaba yaa maxay ahayday laga gadanayaa haddana anigu subag ba intaan gacmaha marsadaan yaan dhahayaa shalay baa lala tegey alla waxaa la tegey shacab maahina maamul buu ahaa taa kuma jiri karnaan lahniyo taa kuma jiri karno
waa in aynu maxay ahayday cidda dembiga inoo geysanayso, waa inuu jawaab isla xilligaa uu ka berri samaynaya kaga laabto aynu samayn karno. Nin Soomaali ka xoog badan ma lacda adaaba jamhada, laakiin nin waxaa la yidhi nin guri muraayadale ku jira maxay ahayday dhagax ma turtuura la yidhi, nin isagoo mushaar qaata mansab maamul sheeganaya, maxay ahayday waxbaad tahay isle adoo jamhada hadduu ku xagto isagay u daran tahay dee isagay u daran tahay. Marka jawaab waa inaan jawaabi karnaa, waa inaan jawaabi karnaa. Geeska Afrika ninaan dhibka loo geysanay ka jawaabi karin kuma noolaan karo. Xaqiiq ba rabtaan? Ma weelo ma shaqaynayso, hees baan maawiladaasan kusoo xustay, hees baan maqli jiray ruux loo yara karkargoynayo la rabo in maxay ahayd meesha laga diraa muddo badan ayaan waday maawilada naftaada kuu miraya hadalka. Maawilo ma sii shaqayn karta niyo, maawilo ma sii shaqayn karto. Jeesow iyo goodax iyo cayayaanka noocan oo kalaa ee meel walba ku xaganaya waxay doonaanna ku hadli karaa, se ay fartay doonaanna qori kara, sayna dadka kale say doonaan ula hadli karin, anna waa inayna say doonaan kuula hadli karin. Hub see loo dhigi hubka ma Soomaali baa inaga dhigi karta halgan karaan 20 sano iyo 50 sano iyo 100 sano haliyeyadii ummadoo dhan loo soo waayo. Tar hubka Soomaali inagama dhigi karto hubkan aynu intaasoo haliyeyay oon wada garanayo hebel iyo hebel iyo hebel nin walba unbo sida Cabdikariin Sheekh Muuse 114 nin ee Soomaalida lagu gatay uu saasoo kale yahay uu kusoo geeriyooday dhigi mayne innagoo wadanaynu ka jawaabi karnaa adar ee waxay u baahan tahay qorshe. Sanubka u dhignaa intaasoo 100 oo kun oo waxaa uu shahiiday oo dhiiggooda u qubtay oo sida Cabdikariin Sheekh Muuse 114 nin lagu doorsaday. Hadda xukuumaddu waxay ku andacoonaysay Soomaaliya 114 nin baana la siiyo, hal nin baan bixinay arwuxu raqiisana subxaanaka ya cadiin. Raqiisana ma markii si dhinac loo fiiriyana waaba nooc min si kala 114 nin baana la siiyo, hal nin baan ku doorsanay degeesinimadiisa, raganimadiisa, dandimadiisa, wadaniyadiisa, sharaftiisa, karaamadiisa meeshaas ka muuqata. Wadkana wuu inoola siman yahayo ogaada, wadkana wuu inoola siman yahayo Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax geesigu inta badan Ilaahay baa magan u ah yuu yahay inuu beri ka maalin isagoo nabada oo marxaladihii soo maray ka sheekeynaya inuu la kulanno. Ilaahay waxba kuma ah, Ilaahay waxba kuma ah. 114 nina wuu u dhigmaayo buuggaasi wuu qormay, buuggaasi wuu qormay. 114 nin ee Soomaaliyeed ninka iyo ninka jamhadka oo nalafa inay isku qiimo yihiin. Anu kulli magaalaan joogaa marka ila hadlan waxaan ku dhahaa war 114 nin igula hadla, hal igula hadlina 114 nin unbaa ila hadli kartee, wax ka yareen ila hadli kare maxay. Markaa nin aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ninkan farmaajo ee fudaydka badan ee Ilaahay fudaydka ku mashaqeeyey waxaa ka mudan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland 10 saac gudahood buu go'aan kaga qaatay arrintu farmaajo 2 bilood go'aan uu qaatay daaye uu ka hadal xitaa kari laaya ee neefta ku dhaganta xitaa marmarba biyo lagu rusheeya iyo waxna way sheegayaanba. Ninku ma saasuu rabaa inuu qaran 12 milyan ama 20 milyan oo Soomaaliyeed ku hogaamiyo? Waxaan dhici karin, wax macquul galana maaha. Marka inta gubanimada jecel, inta Soomaalida dhabta ah, hadaluu xidig yirina aada bu maanta ii deeqay. Hadaluu xidig yiri ninka si walbood mucaarad isku noqotaan, si walbood khalad uga fahamsan tahay, laakiin maalinku hadal dhaho hadalkiisa saxan waa loo qiraa.
khudbadii baarlamaanka maanta markii dowladda la jeedinayay wuxuu yidhi calankan iga dambeeya ee shanta xidigood leh kala jarjaro oo laba xidigood soo reeb buu yidhi. Waa hadal weyn, calanka in laba xidigood laga soo reebo oo calanka astaantan Soomaaliya la beddelo. Haddii aan muwaadin Soomaaliyeed la wada hayn wey, waa wax meesha ku jira. Markii labadaasi timaadana, dee shantii Soomaaliyeed meeshay martabay Soomaaliland mari iyaduna ka hadhi mayso. Dee ururka kacaano markaan kuleeyahay, ururshe kacaano markaan kuleeyahay, gacmo subag inoo marsanaan geeska Afrikana waan ka jamhadeynaynaa, dadna inuu inoo nabadgalaan rabnaa isma bixinaysa markaan kulaahay. Waa tan hadda aad soo qorayso kale. Qorshahan aan geeska Afrika inaan kaga dagaalanna aan rabna inuu 20-kan sano ee ninqarkii ku tegey wax soconaya ma aha adeer, wax iskeenaya maaha. Ilaan caqligan Ilaahay wuxuu nagu siiyey inaan ku hadalay mujaahidiin ma nihin meel iska fadhido oo Allaah shalu tegey maantu tegey unda guraye. Midda kale waxaa la yaab leh oo anigu aaban iga yaabisayba, waxaad arkaysaa dhalinyar dad Soomaaliyeed oo hadlaya oo neefturaya oo baqbaqlayn oo qeylada ka bixi oo intaasoo boqol oo ruuxleef u yihiin oo qabiil ama wax xun isu haysta. Idinkii waxaad ku hadlayseen xaqa ahaa, waxaad ka hadlayseen xaqa ahaa, waxaad u socoteen xaqa ahaa, waxaad ku socoteen wax ruuxi maqla uu Ilaahay karaami iyo sharaf mooyaan un xumaan kaga kordhaynin ahaa. Mid intu soo istaago uu soo fadhiista hadli oo dhihi war waxaan saasi ku saxayin, waxaan saasi ku saxayin male. Qoraal unbaad saa loo wada xarxariiqi unoo nin life soo galay oo xumaan iyo balaayo sheegi unoo markaad dhegaysataa adoona warkani cantarabaqash ku akhrin baad iska bala wada dhegaysanayaa, la wada hoos fadhiya. Anima sidan isu dhaama adduunka waxaa lagu jiraa xilli casriga, xilli casriga lagu jiraa. Xilliga casriga ahana wax walba oo soo baxa waa in laga faa'iidaysto, wadadu lahaa looga faa'iidaysto. Social media han dadku khaladka ay ka fahmeen, wadooyin fara badan oo wanaagaho looga faa'iidaysan karaa jiro oo dadkaaga wanaaga lagu gaarsiin karo, dadkaaga lagu wacyigelin karo, dadkaaga xaqiiqda iyo arrimaha muhiimka lagula wadaagi karo, dadkaaga lagu waanin karo, dadkaaga wax loogu sheeg, dadkaaga tabaha cadowga loogaga digi karo. Sida Maxamed Cali oo kale, haddii intaan social media aan soo fadhiisto, magac la baxo oon soo fadhiyo oon maanta dhan un wax maalayacni aan xarxariiqoon hadli kari waayo oo raganimo intaan meel kusoo fadhiisto aan hadlo oon laba eri isugu keena aan yeelan waayo, waxa inaan iska daayo oon aaladan casrigaaba kain dhalaada soo kama qurux badno. Yaa midda kale mid ogaada mid baan maanta idiin sheegaya oo dhab ah. Soomaali magacii la oran jiray, magacii hadda Soomaali la oran jiray meel kastuu joogo, meel kasta ha joogo, intaa qadiyadda oo na la aaminsan baa Itoobiya xorka ah, intaasaa nafi ku jirta ogaada. Ta magacii Soomaali la oran jiray farmaajaha ugu weynee hadda xukuma ku dar ilaa askariga ugu hooseeya, inta qadiyadda oo nalaf joogta hadli karto oo dadnimo ka hadli karto ereyga qalbigooda ka guuxaya ku hadli karta, laakiin kuwa kale wax calooshooda ku jira iyo waxay afka ka sheegayaan waa kala laba. Waxay afka ka sheegayaan waa wax cabsiyeed, waxa calooshooda ku jirana waa wax kale. Innagaa xorka ah, innagaa hadli karna, innagaa wax sheegi karna, innagaa runta sheegi karna, marka waa inaan runta cabsiinaa in la sheegi karo inaynu barnaa wey. Because goodax bare waxaa laga yaabaa waxa qalbigiisa ku jira iyo wuxuu ku hadlaya inaan islahayn. Kuwa kalena la mid yihiin, laakiin dee afka kama sheegi karo dadnimadii iyo xornimadii iyo kartidii iyo geesinimadii
waxa calooshiisa ku jira afka uga sheegi lahaa baa maqan. Marka inaad inta Soomaali maanta xorta ee hadlan karta ee wax sheegi karta ee in uun qalbiga ka xorta aad idinku tiin ogaado. Marka idinkoo qalbiga ku xora ku aan qalbiga xorka ahayna wuxuu sheegayaba inay niyo uga soo go'aynin hadduu idinka hadal badiyo ka waramo. Soo nasiib darro kale maa. Raada ya rayaalo, ilaahay bay nabahay. Axmed xaashi baa laga hayaa hadday xukuumad la doorto ay waajibkeeda ka soo bixi weydo inay tagto weeye xukuumaddan isu seediga ah meel lama gaadhayse yaan ummadda yeena wareerino Soomaaliyeena god ku ridin 20 sano la soo faqayay. Ummad Masar ma tabixin karto? Maxay samata bixisaa? Nin aan hadli karin bo intuu saxb media soo hor istaaga aan laba eray isu keeni karino xushoonaya miyaa ummad samata bixin kara? Ma sabata bixin karo. Ninka raggii waa sida camey oo kale nin. Nin sida camey oo kale 10 saac gudahood falka waxshinimada he ee dhaca kaga jawaabi kara falkii bedelkiisa oo ummadu ku qancin kartana samayn kara. Laakiin farmaajo wixii bishii August dhacay ilaa hadda jawaabu ka jawaabidaaya inuu saxaafadda soo fadhiisto xitaa aan awoodi karin. Qaran ma hoggaamin kara Ilaahay baad ku dhaashay. Ummad masiirkeed ma lagu aamini karaa 30 sano mugdi ku jirta. Waa maya? Waa maya? Lagu ma aamini karo? Mana ummadna ma hoggaamin karo? Khayr rana dee kaba sii daran. Waxaa la yidhi ugaas cumare waan ku salaamaya. Khayrnana waxaaba la yidhi maxaa la yidhi habari maalin bay dab qaadayo buulkeedii iyo buulkii awgeed iyo kii ayadeed bay gubtay baan maqli jiray. Khayrnana xil uuna weligii ku taamaynin oo laga yaabo inuuna qarni ka qarnina waad gaadhaysaa una islahayn ba intii loo dhiibay yuu meel u qabta garan lahay. Meel uu qabto iyo meel uu dhigo iyo wuxuu sameeyuu garan lahay. Ifaham markaan saa ilaahay waa inaad fahamtaan waxaa la yidhi nin weyn iyo umulisa si wax u ogyihin oo ma sheegaan. Markaasuu markuu arkay inay xaaladiisu khatar ku tahay buu yidhi adeer xaadow maanta adun baa ibadbaadin karee bal saxaafadda soo fariiso oo waxaad aadan war wiilkay daayay war weligii xilma qabanay war xilmaana xilkan baa xilkan ya Soomaali Ilaahay baa maqan. Markaad istiraahdo maantay ugu dhowdahay oo Soomaali waxun baa u soo dhalanayaba god unbay ku dhici god unbay ku dhicyo tiitu ka sii daran unbayba noqon. Laakiin waxaa hubaal ah oon marnaba buugga ku qoran rag badan oo maanta aan indheer garad ahayn oo berri maxaa iman doona aan u hadlaynin saacadda ay joogaan waxay ku sugan yihiin u hadlayo inay shallayto ku dambayn doonaan. Taasi waa hubaal meel ku qora rag badan oo maanta oo aan indheer garad ahayn oo berri waxaa iman doona aan u hadlayn shallayto ku dambayn doonaan iyo ayay dabada geli. Dadka halganka taageera iyo dadka halganka mas-uulka ka ah horwadeenka waa iyo dadka halgankani muhiimka u yahayna waxaan leeahay adeer rayaalo geeska Afrika nidaamkan hadda kama shaqaynayo geeska Afrika waxaa ka shaqaynaya geeska Afrika maanta wuu qasan yahay. Ninkii markii la xagto qaniini karaa ka shaqaynayo markii la qaniinana nudi kara si kale oo geeska Afrika maanta lagaga
wax lagaga dhex qabsan kara male. أبوان دا عضو حش الله ما مصنف فلينمي يضني محمي الله أمسين فلينمي يضني محمي بالله أمسين سانا نسله وايو منك فلك أو فلو جيس النما دو كفلي وانو جيس النما دي حدنا وحد لكرا لكن حدي انت وحاد سميسو واكو قبريو اوذن جوابك بحين كرين دي واف فلينما دا قيب كم بدا فلينما دا قيب كم بدا وي لكن إننا كنا مديا إن لغو مديا إن نسكت دين إنت دم بين على جعل أو ولي من قرن كيس ماليات أو شنطن على كان شد حد قال مد كم ده إن علينا هي إنه أمسنا هي إنه ما له لورد إنه أنا على كان كحرمنا وإن جعل إن أنت تبم بري أما لا بعتم بري قال قايلينه إن لسيحيو إنه آمسنو وإن هوش إن إنه كني بكن إنه كهرنا يين نسكت دين qaab dhaqmeed kan hadda ay wadaan aamusnaantan jawaarigan la soo adeegsanaya guddi baan saaridahaye kolka baarlamaanka joojinaya kolka furaya golahan sare waxaan istaba yaaci anaasiirtan qaar maxay ahayd makhnuudinta ahaayeen ay lahaayeen shalay waa in soomaaliya dhaqanka xun laga hirgeliyaa ujeeso oo kaliya ku jiraan la soo fasaxayo waxaanoo dhan ba waa seexin waxaa la leeyahay way daalayaan way aamusayaan way harayaan way iloobayaan wax noocaasa ku jira taas waa inaynaa dhicin waa ilaa oon cabdikariim sheekh muuse qalbi dhagax aynu xaaladiisa meel ku hubsanaa ama rag badan oon godobtan u raacnay caddeeyaan wallaahi anigu cabdikariim sheekh muuse rag badan oo saaxiibadii oo garabkiisa shiiday sheekh deeq baa shiiday maxamed anni baa gacan cadow ku jira dhiir caafi baa ku jira teersaa ku jira hebel hebel maba tirin karo baakir baa u shihiiday siyaad ilyas baa u shihiiday rag badan oo saaxiibadii u shihiiday hadduu maanta shihiido sida kuwaa looga samray baa looga samrayaa laakiin ma noqonaysa inaynu ka aamusno ilaa inaan godobteena cid ku ogaano ilaa un gudubteena cid ku ogaano oo shaqsi aan u raacanayna aan ogaano inaynu aamusna ma wala aamusi karaa wala samri karaa ruux hadda gudubtaadii ruux ku ogta farmaaja arrintan sameeyey khayrra ka garab sameeyey ducaale kan amniga ka garab sameeyey sirdoonka afartan nin baa dembigiini loo raacanaya maanta haddii laydho waan aamusi because nin meesh wixiisii meel u raacda garanayaana laakiin